السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبنمشي لكم برا حسابات أونلاين ملكس تيجي جوب كستود شوبته عشان ردي تحانا هاي حسابتي نص سعودي إنتجريشن كي نكون قديشيرنا إنتجريشن كا واحد حيسده إنه هرق هذا إني نسيت الفكشنز كي إنتجريشن خلاص صار فكشنز كي هرد درس خلاص صار يبدي بسوع إنه لما إنه برد الله يسكت سنح نوقع يا مكن تحانا الله يسكت إنه الله يسكت تبنات بينه نقول يا أكتيفيتي كي تبنات الله يسكت كي تساو أكتان وتكش وكوز شقين كسام بيرات labada su'aalood tan hore waxaan baan ugu talagalay ardayda inay fahmaan marka integrate la yiraahdo ina waxba calaamada looga baahnaa kana waxaan ku muujinay maxay calaamadii oo markana way integrate markana amarka integrate ka waxa lagu yiri maxaa la in sentence aan baa lagu qoray markana maxaa la dhahay calaamad aan baa lagu qoray waa zeen layliski maxaa la dhahay waa kaas haddii hore inuu uga soconayna waxaan doonayaa in isku xidno integration key differentiation key isku xidno oo function maxaa la dhahay inuu derivative ka saarnay aan sidiisi ku celin xistusaalayaashii kuwan ka horreeyey waxay inoo soo baxay consistency bay inoo soo baxay waad inuu function integration ka saarno oo inuu dhahno tusaale ahaan y equal x square haddii inuu tusaale ahaan integral of x square haddii integration ka saarno waxaynu odhanaynay maxaa la dhahday x power 3 divided by 3 plus c maanta waxaan doonaya inaan c da aqoonsano oo function kan maxaa la dhahay integration kan ku jirnaa waa indefinite integral c da maynan garanay bal haddii c bayn doonayna inaan aqoonsano tusaale shan lafnaad ilaa akhriya waxa la leeyahay the gradient of the curve gradient-ka curve-ka at the point x iyo y gradient-ka curve-ka maraya point-ka x iyo y is 2x minus 3 into whole square halka yacni waxaa loo jeedaa intani waa gradient function-kii intani waa derivative of y with respect to x intani waa maxay waa derivative of y with respect to x marka waxaa layna siiyey function-ka ayaa layna siiyey maxaa nahday derivative-kiisii and maxaa nahda curve passes through the point curve-ka derivative-ka la saaray intaa soo baxay wuxuu maraya x markay tiri tahay waydinu tiridin weyn and find equation of the curve waxaa laga doonaya hadaba select the curve ka laynaga rabaa halka waxay naga soo baxaya laba qodoba aad iyo aad u muhiim ah naga soo baxay intayna shaqada bilaabin ardayow select the curve-ka waxaa lagu helaa first derivative-ka integration-ka la saaray select the curve-ka waxaa lagu helaa first derivative-ka integration-ka la saaray waaya first derivative-ka leftarkiisa maxaa lagu helaya marka first derivative-kana waxaa lagu helaya integral of second derivative second derivative-kii ayaynu integration-ka saarayn haddii first derivative-ka integration-ka la saaro select curve-ka soo baxday select marka hore derivative-ka la saaray haddii second derivative-ka integration-ka la saarana first derivative-ka soo baxay kana haddii integration-ka la sii saaray select soo baxays marka waxa weeye labada qaacido waa laba qaacido oo maxaa la dhahda aad iyo aad muhiima bal hadaba shaqada aynu eegayna markaa su-aashan u horeysa mar haddaynu qaacidadii haysano maxaa laynay select curve-ka laga doonayaa select curve-ka iyo select line-kana waa inaga kala baranayo select curve-ka jibaarka ayaa ka badan maxay one ayaa one ka badan waaye su-aashiina koowaad baynu ku shaqaynayna solutionkan baad aynu noo socda solutionka aynu noo socda baynu raacaynaa su-aashiina koowaad baynu ka shaqaynaynaa maxaa layna siiyey derivative of y with respect to x is equal to 2x minus 3 into whole power 2 hadda laydinku celiyay xaggan soo eeg maxaa laynaga doonaya the gradient of the curve at the point x and y gradient curve-ka point-ka ayaa wuxuu yahay 2x minus 3 into whole square kani waa maxay marka kani waa derivative of y with respect to x waa gradient function-ki weyn ka layna siiyey and the curve passes through the point si aynu c ula soo baxno hal boyntna waan u baahnaa tiriya tiridii buu maraya marka find equation of the curve baa laynu weydiiyey select curve-ka laynu weydiiyey select curve-kana maxaynu ku helaynaa balada qaacidadeennaan eega select curve-ka maxaynu ku helaynaa first derivative-kuma integration-ka la saaraya haddaba aynu shaqada iska bilaaban waxaan leenaa therefore y is equal to integral of 2x minus 3 into whole power 2 with respect to x intan horta laba jeer aan isku dhufano maxaa la dhahday intan aynu fidin horta marka hore 2x laba jeer isku dhufto waa 4x square minus 3 laba jeer isku dhufto waa plus 9 2x iyo 3 la isku dhufto plus 2x times 3x minus 3x waa minus 6x minus 6x ka leben laab waa minus 2 alif x plus 9 with respect to x halka duc qabeel idinku celiyo minus 2x laba jeer isku dhufo oo 4x square
mainstream laba jeer isku dhuf waa balaasnay tibixdan dhaxay ayaa inoo hadhay soomaadi tibixdan waxaanu sameynaynaa tibixdan waxaanu sameynaynaa labaduba baynu isku dhufanaynaa waana la laabanaa tuugas times ministry waa ministry xna la laab maxaa soo baxay ministry fegas haddaad u baahataana waad fidin kartaan si qaabkii expansionkeed kaga shaqayn kartaan iminka maxaynu sameynay marka functionkeeni waan fidinay it is ready to integrate wide maxay inoo laagtay hadaba wide waxay inoo laagtahay extage barkeeg waa one midi nogu geeya waa tree bi inoo noqonaya far by tree minus halkan waxaan ku haysanay two elif egas extage barkeeg waa one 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 inoo geeya waa two far by two plus nine muxuu qaadanaya x funankina qaadanaya waa constant nine plus c inta labadan ba isu qaybsamay baan falka samaa filaya waa four x cubic divided by three minus labada marka la isu qaybiyo waa six x square plus nine x plus c halka hadda marka aynu marayno maxaynu maanta u baahnahay c baynu baahnahay waayo kan waynu garanayna kana waan garanayna kana waynu garanayna c baynu baahnahay find c hadda waxaan odhanaynaa find c c dan raadinaynaa at three and td wa three and c xagga hore waa two point kale nagu sii x markay tiri tahay waayo inay tahay maxay ee td intaa hadda markaa waydu taalo td baan ku bedelanayna waxaan odhanaynaa td is equal to four divided by three x maxay laagtay markaa hadda x oo three baynoo laagtay three saddex jeer isku dhufo three bay x inoo laagtay halkaas waa tt minus six times three square plus nine times three plus c halkan waxay nooga muuqda thirteen equal three saddex jeer isku dhufta waa toddoba iyo labaatan waa twenty seven halkaas minus six times three saddex laba jeer isku dhufa waa nine waa nine plus twenty seven plus c labadanaan isku jarayna marka halkan waxaa ka soo haday sagaal bay nooga soo haday thirteen is equal to four times nine waa thirty six halkana waa fifty four minus six times nine waa minus fifty four plus twenty seven plus c halka markaynu marinayno collecting like times maxaa balaas ay isuu keen tagay labadaas horta waa balaas ay isuu keen tagay waxaan odhanayaa thirteen is equal to marka thirty six iyo twenty seven la isku geeyo waa sixty three sixty three weeya marka maxaan odhanaynaa sixty three laga jaray afar iyo conton oo loo geysi thirteen is equal to marka markaynu labadaa kala goyno sixty three aynu ku goyno fifty four nine baa u dhexeeya nine balas c cdu maxay noo laag tahay thirteen minus nine cdi maxay noo soo baxday four bay noo soo baxday c imika hadda waxaynu samaynaynaa selecti baynu samaysanaynaa selecti baynu samaysanaynaa selecti way inoo dhammaystirantay oo selectid halkaasay nagu joogtay marka selecti way inoo dhammaystirantay halkaan baan dhiganaa maxay foorkii noo soo baxay selecta aan qorno selecta aan qorno waxaan dhahaa marka therefore y is equal to four divided by three four divided by three x cubic minus six x square plus nine x plus c intaas inaysan cdi hadda maxaynu ku bedelanaa imika four baynu ku bedelanaa marka halkii cdi maxaan ku bedelanaa four select way dhammaystirantay imika select imika way inoo dhammaystirantay haddaan driftka saarno waynu perfect square isticmaalo halkeedii hore noogu noqonaysaa marka hadda maxaan ka fahnay halka waxaan ka fahnay functionkii in cda lasoo saari karo cdiisii lagu celin karo halkii hore kuyid baa lagu celin karaa deedna marka halkii hore lagu celiyo labadoodi way iswaafaqayaan su-aasha maxaan nahday inoo bilaabmaysaa su-aasheena labaad su-aasheena labaadna maxay tii hore kaga duwantay hadabata marka hore ila akhriya waxaa laydin leeyahay identify equation of the curve whose second derivative is curve ba isleegtiisa laynaga rabaa curve-ka marka isleegtiisii laba jeer derivative la saaray intan bay inoo soo baxay two elifex bay inoo soo baxday ambasi surude boin wuxuunoo marayaa curve-ku zero iyo four bay noo marayaa with gradian of muxuu inoo leeyahay gradiankuna waa two marka slobkii waan haysanaa slobka boinkan boinka boinka slobkiisii waan haysanaa waa ku marayay second derivative-kiina waynu haynaa maxay naga maqan marka waxay naga maqan first derivative-ku maqan
فرست لففكي وين جا مقي فرست لففكي وين جا مقي فرس كو مقي وايد هنا وين جا مقات او سلكت كيرف قاعد لما دو راح تو محلنا هذا ان سوق قادن ان مره كره واحد سك سوق قادن فرست لف ان سكند لف تفكي نص سوق ورد سكند لف تفكي محين ولي و2 الف اكس محين او باهنا هذا ما دام سكند لف تفكي هاي صنو فرست لف تفكي باهنا فرست دريفت فيلم حين لهنا فرست دريفت فيلم حين لهي هي محي و انتجرال اوف فرست دريفت فيلم حين لهي هي و انتجرال اوف سكند دريفت بس ريسبكت تو اكس شو سكند دريفت في نول لك هذا هل كان سكند دريفت في يلو 1 نول 2 الف اكس بس ريسبكت تو اكس تعرف اكس ممكن انتجريشن على صاره هل كان وضع أركب صنابع مصيفة عبد الله صار هرفنا صنابع ما يا تاين تجريش كي خلاص صار كذا صنابع يطلع محل لهذا ده بمرك ها تؤلف كي وتؤلف كي أجلس الشباب هي ملوك هي توب النقاني توب نو قيبية بلاسي لها الله بدا اسكو قيبية والسيس أجلس سكوير بلاسي وريال الفيرس تريفتف كي بنهينا أجلس الفيرس تريفتف كي بنهينا سي سي اس سكوير بلا سي لكن محاي نغه مقن ولي بس سي 1 ده سي 1 ان اورد سي 1 ان اورد محاي نغه مقن سي با نغه مقن حتى و خبل كود داشانو سي دي بس سي دي لو هيليا سي دي بس سي دا لو هيليا ما لو تدانيا حتى و يبحان هيسن دابا كود دالنا اكس 1 هينا و كو مين هينا فيرست دريفت فيكي ان دريفت فور 5 وذ ريسبكت تو اكس دريفت فور 5 وذ ريسبكت تو اكس بروها جريدين بوها hakan ma hay noqor bal ayagoo gaadanayo with gradient of 2 balinid ma gradient ma hay sanaa ma hay waa 2 marka waxaan ku arkaynaa find c1 x find c1 x markay la tahay x markay la tahay hay c x the c balinistii waa inuu hay c 4 balinistii x markay 0 la tahay and derivative of y with respect to x na la tahay 2 marka halka hadda waxaan soo qaadanayna 2 in ku bedelayna 2 equal 6x square plus c1 wari and 6x square afan x square ma hayna ku bedelayna 6 times 0 square afan ka plus c oo x ta 0 bay nahaysanay drift fikir waxaan ku bedelayna 2 ku bedelayna and halkaan waxaan naga soo baxay 0 square garow 0 0 6 square for 0 0 plus c c waxay noo soo baxday maxay 2 c noo soo baxday سيد معنا صباحا توي سيد نو صباحا سلكتي ان محل فيرست دريفت في مره وينو دمهستر مايو وحنا لا دير فور فيرست دريفت في سيكوال تو 6 اكس سكوير هل كاي سيد تالو محل دغنا بلاس 2 عندنا مره وريال فيرست دريفت في وينو دمهستري دي نم حنا برانا فيرست دريفت في كاتا انه هاينو سلكتي ان هيلف محل دغنا مره هذا امك انا واي از ايكوال تو سلكت كيرف وسوشيال نو دريم kan dariiqay simir aan nibuha oo markii second derivative kale la siiyay first derivative ween u baahna first derivative ween helay hadaba in select curve raadino aan raado integral of haye 6x square plus 2 soo qaadana diin qoraysan xusuutaan first derivative ka an odd integration kala saar intaas maxaa u dhiganta waa 6x square plus 2 oo integration ka saar way maxay noo left hadalay ma 6 ka x ta jibaarka ga mulugay waa 3 bay noqonaysa 3 na u qaybi plus 2 go konstan waxa qaadanaya x bu qaadanaya basi 2 intaas maxay noo leedahay siiraha habayno labada marka la isku qaybiyo waa 2x cubic plus 2x basi 2 hadaba wariyade waxaan u baahanahay in c2 soo saarno aqbalaya c2 bay u baahanahay inaan soo saarno سيبين سي 2 سو سارين هذا فاين سي 2 رايم محمد سويدين سام حد حكايتها سي ما هينا ولا كسمين رايدينا اكس 1 هيسنا ما شاء الله اكس 1 هيسنا رقم حينا يلا واي اكس تي واي دوين هيسنا مره اكس تي واي دوين هينا ولي نسي بوينت محل نسي 0 يو 4 بدل نسي واحد نسي 0 يو 4 بدل نسي بس سلكا ويد طالب حنا دينا مركا فورم برتا ويد طالب دينا هكا زيد طالب انا اكس طالب حنا دينا 0 1 دينا
0 cubic plus 2 times 0 plus C2. But anyway, behind us, we have C2, 0 in the subscription. And C2, I know it behind the end. 4 by 0, why? Internet was 0, internet was 0, 0, C2 gay, C2 has over. C2, I know so bad, I'm high, 4 by 0. In McCain, how do I select the curve? Or the master in Helena. Why select the curve from Helena? Y is equal to what else in my corner? 2x cubic. 2x cubic. 2x cubic. Balas 2x. Balas C2 in my. C2, I'm going to be there. 4 by 0. Select us, what happened? We select the curve. Select مر دريفت كذا صار first دريفت كذا صباحية هذا المرة بعد كعلي second دريفت كذا صباحية إذا ما حي نصبح دون تمرة تعرف space second دريفت كذا صباح سادية إذا لسه صار يسوي حلي يا مك عشرة واحد دون لما كان دب علين كرنا دريفت كذا صار كرنا هكذا سوكين إن كعلي هرجع واحد كيف يعني مك كان إن واحد يسوي حد ما إن integration كه يو differentiation كمان يسوي صار حد ما عمرك يسوي ده الله function كي ما كدريت كلا صار هركي سوى ركون نقني ما كنت قريت كلا صار وصار نقني لو ذي إيه الأسبوع عنايا and إذا كنا إن شاء الله ساس أو خد محمد هذا الليل سوى صار شقاية and عشرة كمان شو ذي البنتين محمد هذا بوس صار وش كي عشرة بروح كم أنا ما لفهم وذا محمد هذا ما لها وذ بنتين من وح لا يقطع كم يصدره and ومحمد على رضي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.